haatana gobolka bari ee soomaaliya saddex dhalinyaro ah oo ka mid ahaa shan qof oo muddo lix maalmood ka hore ay gaadi kala degeen xubno ka tirsan ururka daacish garabkiisa uu hogaamiye cabdiqaadir muumin kuwaasoo ku sugan buurleyda degmada qandala ayaa gelinkii dambe xalay waxaa madaxooda lasoo dhigay tuulada karin oo 53 kilomitir u jirta degmada qandala dhalinyarada dhinaca kalena waxaa weli la-yahay laba nin oo da ahaan la sheegay inay rag waaweyn ahaayeen oo ka mid ahaa dadkii la aftuubtay wariyaha v o da magaalada boosaaso faadumo yaasiin jaamac ayaa arrintan waxay ka wareysatay abaanduulaha ciidamada daraawiishta puntland jenaraal siciid maxamed salaad gorayacowl arrintaas u cadhaday bisha 28-keedii gaari ka baxay magaalada qandala oo u socday boosaaso ayay dhexda u galeen waxay kala hareen shan qof oo shacab ah shantii waa kaxayseen xalayto oo ahayd bisha ahayd kow ayay saddex ka mida dileen madaxyadiina waxay keeneen karin qandala bay keeneen saddex shacab ah oo dhalinyaro ah labana meelay jaani ay dhibriga lama yaqaano meelay joogaana lama yaqaano shanti saasay ku dhantahay waa sidaa faadum jirtaa meeshan waxay jirtaa karin qandala 53 kilomitr jenaraale halkaa lasoo dhigay madaxyada dadka ee go-an waa goobihii ay ku dagaalameen ciidamada puntland waxa weeye waa goobihii aan ku dagaalamay karin qandala la yidhaaha waa meelahaan ku jeginay weeye oanu ka baxsanay marka halkaas iyada ah waxa weeye hadda ciidanma joogo ciidankii wuxuu ku dhan yahay meesha aadya qandala laakiinse insha allahu rogaalcelin baan samaynayna si degdegana meesha uga saarayna insha allahu annagoo isku duuno shacabka iyo deegaanka iyo dowladduba iyo ciidanka puntland hawshaas iyada waxaanu baban qaadayna inaanu nimanka si fiicana meesha uga saarno kana baabiino kana burburino waxaa lay sheegay in gaariga ay saarayeen qaar ka tirsan ciidamada puntland iyaga sidee uga baxsadeen raggaas markii ay gaariga qabsadeen 9 qof bay soo saarteen oo ciidanka daraawiishta ku jiro ciidanka daraawiishta saaraana 7 ay ahaayeen 7-doodi ilaahay waa ka fakadeen gacmo lugahooda uga fakadeen lugahooda kadacdi waa meele oo soo ururnay halka wax ka dhaceen xalay ee la keenay madaxyada dadka ee la gowracay ciidamada puntland weli ma soo gaareen maayo weli may gaarin laakiin haddaan ku noqonayna weli may gaarin waxay noo jirtaa inta 30 kilomitr oo buura buura ah waxaa la sheegayaa madaxyada dadka in lagu soo daray magacyo iyo qoraallo ah inaan la aasin arrinkaa maxaa ka jira waa say noogu soo sheegeen mid wale magaciisa ay kusoo xireen baa la yidhi dadka waxayna ilaahay dadkii ma aasi kartaa laakiin de anagu meesha ma joogno oo dadkii shacabka waxay noo sheegeen in la keenay meesha ree shacabka ku xilan keenay dadkii meesha joogana aasaan waxay ka baqan waa madaxyo wixii kale meelay jeyan loo yaqaano jenaraale iminka waxaad ku sugan tahay magaalada qandala oo 7-dii bisha aad dib u qabsateen goobihii aad ku dagaalanteen sanadkii dhamaaday bishii diseembar 3-deedii iyo 5-teedii ayaa iminka lasoo sheegayaa inay geeyeen madaxyada dadka qaar ka mid a marka maxay tallaabadaasi kuula muuqataa tallaabo waxay u muuqataa inay dadka argagixiso gelinayaan mana haysan karaan meesha awoodii ku haystaana male ciidankuna dhulkiisa uu horeynaya waana ku noqonayna dhulkaas oo dhan xaggee iminka ayay ku sugan yihiin wuxuu ku sugan yahay aaga ladiid buu ku sugan yahay halkaasi degan yahay waa meel buuraleyo buura dhaadheer leh oo ladiid baa la yidhaha iyo aageeda ayay ku sugan yihiin inta badan waxay marba meel bay tagaan waxaa lasoo sheegayaa tuulada af urur ciidamada daraawiishta puntland fariisil ay leeyihiin in lagu tuuray hoobiyaal dhaawacna uu kasoo gaaray qaar ka mida ciidamada yaa ku tuuray seesa wax u gaareen ciidamada horta waxa ciidamada waxa gaaray lix dhaawac ay leeyihiin bakhrinkii marka ayniwoogii ayaa qoladan muxuu ahaa argagixisada al-shabaab ay kusoo riyeen hoobiyaal hoobiyaashaas ayoo dan lahaayeen inay muxuu ahaa ciidanka ku laayaan laakiin nasiib wanaag lixu dhaawac fudud a weeye ciidankuna wa u diyaar garoobay mar dambena ma dhici doonto barahooda ilaaladay fuulaya mar dambe inay ku socdaagaan waan ogeyno ayaantii hore dagaalkii hore 20 baa kaga dhintay al-shabaab saddex baa kaga dhintay kaasi wuxuu ahaa jenaraal gurayacowl waa jenaraal siciid maxamed salaad oo u warramayay wariyaha v o da boosaaso faadumo yaasiin jaamac